madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa socdaal ku tagay garoonka ciyaaraha ee Hargeysa Stadium, kaasoo shalay ciyaar aad u adag ku dhex martay xulalka gobollada Hawd iyo sidoo kale Dadmareed, ciyaartaasi oo qaybtii dambe muran badan hareeyay. Madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu taageerayaasha daawanaya ciyaarta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadgelyada, qof kastaana xil iska saaro. Waxaanu sheegay madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ciyaaraha gobollada Soomaaliland ay ka turjumayaan nabadda iyo sidoo kale xasilooda ka jirta Soomaaliland. Waxa uu shacabka ku adkeeyay inay nabadgelyada ilaashadaan iyo sidoo kale tagaraasha daawanaya garoonkani. Waxaan aad ayuu ugu xumahay shalay toona intii hore ee dhacday. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa dadkii ku dhaawacmay ee dhaawac ka soo gaaray inuu caafimaad sare ahaan inoo siiyo oo Ilaahay inoo bogsiiyo. Waxa kale oo ducaynaa Suldaan Cumar oo xanuunsanaya oo baryaan baa xanuunay, isagana Ilaahay inuu caafimaad sare ahaan siiyo oo Suldaan salaadinta waa salaada kamid. Halkan fariintaynu dirnaa waxa weeye, anu shalay ciyaarta waa daawanahay. Waxaan ka xumahay labadaas inay ciyaarayay, hadday sida aanay qaskaari naga imanin inay noqon lahaayeen oo aan hubo in tiimam caalami ah haddii alla yidhaahdo ay soo dalban lahaayeen tiimamka labada tiim waxay haysteen suuq ciyaareed oo ay caalami iyagu halkooda jooga ugu soo dalban lahaa. Nasiib darro caadifa dhalinyareed ba arrintaas u xumaatay. Nimankaasi caadifa dhalinyaranimo ayaa ka qaaday in iyagu halkooda jooga caalam soo dalbado ciyaarta intaa leeg. Qof walow daawan waa adduunka jooga ula yaal, war yaa tababaray, xaggee awoodda kala yimaadeen? Waqtigii baa dhammaaday, kii lagu daraa dhammaaday. Yacni nimankaasi waxay joogeen meel ka sarreysa ciyaaraha Afrika badan ka hor ma istaageen. Caruurnimaa qaaday dhalinyarnimo iyo caro yar oo waxba ahayn. Taa waa ka digtoonaadeen wixii ka dambeeyay. Laba qolada miidiyuhu say doonaan waxba fasiri karaan, dad kana fiduma dhexrayn karaan. Deegaan iyo dad loona sabay karaa ma jiro. Waa ceeb waxyaalaha qaarkood ee kan idaacadaha ay la boobaya ka idaacaddee soo deenaya fidmo aan jirin inuu kala dembigana ee ummad dhan iyo dad dhan oo ciyaaraha wada shaqeynaya oo wada waayeela waxaan jirin ka dhex abuuraya cid baa wax diidan. Halkan waxaan ogeyna taa muujiyo cid dadkoo dhamma ciyaaraha waa la dhaarsiyay, dadkoo dhamma su-aalle waa daafacaya. Marka waxaan leeyahay qolada miidiyo balaaday faafinaya hanaga daayaan ee dadka balaa ku dhex abuuray ciyaaruhu waa soconayaan. Maanta waa la ciyaarayaa, caruur way xanaaqi kartaa, cayro caruur waxay tuurtuuri kartaa, waa dhalinyaraya cudurkeeda waa waxaanu qaban karo. Mana jirto wax lagu harqalo oo nabadgelyada hadal ka jirta iyo cad waxbanaysa war adduunkao dhan inay yaro xanaaqa iyo ciyaaraya cadfad waa laleeyahay. Taana ciidamo ku filan iyo dad ku filan oo waaniya waa leenahay. Dalkoo nabadgelyo ku soconaya, ciyaaro nabadgelyo ku dhammaanaya, waa la bilaabaya, waa la sii wadayaa weliba. Waxaan aynu garanay maanta inaynu ciyaaraha maamuli karo heer sare ka joogno. Dhalinyaraduna ay u tababaran tahay waa markii noogu horreysay bil bay socon shalay qurunba wax xirdhaca oo naas ka fireen waana maqaadir iska dhaco. Marka qaranka dadweynaha Hargeysa degan, ciyaartooyga, madaxda ciidamada, waxaan leenahay waa nabad. Ciyaaruna ubay ku soconayaan, ciidamadana waan ku ammaanaya dulqaadka iyo se shalay u shaqeeyeen. Maantana badidooda waxay taraysaa inaanu casku noogu soo dhuumanin ee u dhibtoodaan si aynu idilo ugu dhammayno. Cabdiraxmaan Isaaq, Telefishinka Star, Hargeysa.